كحجينك وزارة عافمات كسومال لان مدن حسن طاهر دنبيل يا مانتا كرميري حرومها يكسو عطد وانجلينتا قادة شادة كارد كعود بحنتا اي مقالة بورة ما مدن حسن طاهر دنبيل او قدن اي حاق مواضي نمو اي وحو يسكد وانجلي كارد كعود بحنتا نكاقا تي ميد كميدا حرومها يكسو عطد وانجلينتو sidoo kalena wasiir ku xigeenka caafimaadka mudane xasan daahir dhimbiil waxa uu bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta waxaanu ka sheekeyay faa'iidada uu leeyahay qaadashada kaadhka codbixintu dadkii mashquulka ahaa cidii safar ku maqlay ay tahay inay ka faa'iidaystaan fursadda waxaan aada ugu baaqayaa bulshada gaar ahaan gobolka awdar inay tahay labadii maalmood gobolka awdar guud ahaanba ugu dambaysa waxaanan aada iyo aada ugu urinayaa in cid kastoo habsaantay cid kastoo islahay berri bay ku qabsoomay ama berri baa tegay ee guryaha ku habsaantay ama shaqo ku habsaantay ama safar ku maqlay inay ka gaadhsiiyaan inay isdiiwaangeliyaan diiwaangelintu waa muhiim waa waxa keliya hadaad codkaaga ku muujinayso cidda aad doonayso aad ku dooranayso waa waxa keliya hatay aad ku bedeli karto waa waxa keliya hatay aad ku muujin karto xoriyaddaada shaqsiga aad leedahay marka qof una hallumin xoriyaddaada hallumin xoriyadda xaqa u leedahay noqonayso waxaan ku buurinayay markaa in qof kasta ay ka qayb galo aanay runtii la dhageysan ay tahay maalin muhiima maanta waa arbaca laba maalmood baa hadhay labada maalmood waxaan ku codsanayaa in bulshada gaar ahaan inta ku dhaqan degmada boormo ka gaari kartahay inay aada iyo aada iyo aada ugu diyaaraan anaga qaataan si kastaba ahaatee wasiir ku-xigeenka caafimaadka mudane xasan daahir dhimbiil ayaa oo ka soo jeeda gobolka awdal ayaa ka mid ah xubnaha ugu jira golaha wasiirada ee saamaynta ku leh gobolka awdal maxamed cumar jeray shabakadda caalamiga ee borama news magaalada borama